qurxin ta farta waa mid ka mid ah xirfadaha la doonayo inuu lahaado macallinka doonaya dadka inuu wax baro hadii aqoon kasta aad leedahay laakiin fartaada ay foolxuntahay aqoontaadaas waxa qarinaya oo ku habsanaya fartaada foolxumadeeda maxaa yeelay aqoontaada waxa ugu gudbinaysaa waa qalinkaaga hadii qalinkaagu uu safadhin oo fartaada foolxuntahayna shaqadaada halkaas ay ku baahi kartaa ama sidoo kale karaamadaada iyo cizigaaga ayaa hoos u dhacaya markii ardayda hor istaagto sabarda wax ku qodha ama ardayda wax ku qodha waxa halka muuqanaysaa in aan lahayn xirfadda far qurxinta in badan ayaa qaana macallin badan oo shaqo soo raastay kabacdigeedna markii la arkay farta foolxumada lagu yiraahday macallin aan ku soo wacinay inaga raali ahow halkaan ay ku waayeen shaqadoodii iyo karaamadoodiiba hadaba si aan ugu xujeen fartaada waxaan ku diyaarinay koorso aan ku baran doonto far qurxinta carabiga waxa lagu magacaabo khadu naskhi waa mid ku qoran yahay qur-aanka kariimka ah sidaa darteed maanta wax ka dambeeya hadii koorso aan qaato waxaan odhan doontaa mid fartiisu aad qurux badan tahay ardaydu ay la yaabaan koorsadan waxaan ku baran doontaa qawaacidda khadu naskhiga sidoo kale koorsadan waxaan kula socdaa buugga khadu naskhiga hadaba macallinka qiimaha badan haddii wax ka dambeeya hadii koorso aan qaato aan odhan doontaa mid fartiisu aad qurux badan tahay shaqadamana ku waayameysid fartaada darteed koorsadan qaado haddana iska diiwaan geli.